maalintan maalinteedii oo subax salaad hore ah ee layga soo xiray hoyga ka deganaa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ee oo salaad hore uu ku soo kacay gurigii oo go'jacda ay askartu waxa weeyaan galila feeso waxaan uga mahadcelinaynaa in ergadeeda soo dhaweeyeen waxaan uga mahadcelinaynaa in ergadaas darteed ay ku dhamaatay hawshii wariyay Cabdiqani Baylood ee waxaan rajaynaynaa labada institution baa aan ugu bishaareynaynaa inay si toos ah ay u wada shaqeyn doonaan ayaa badnayd gudaha waxaan u mahadcelinayaa muddada aan xirnaa waxa weeyaan cid kasta oo xarigayga ee soo deyntiisa iyo waxa weeyaan xurriyadda aan xaq u lahaa inaan helo ee dadaal dheer u gashay agasiima ku xigeenka telefishinka horyaal Cabdi Qani Baylood oo muddo 16 maalmood ku xidhnaa xaruntan dambibaarista ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xurriyadiisii dib u helay guddi isku xilqaantay soo deynta iyo dhexdhexaadinta khilaaf soo kala dhexgalay komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo telefishinka horyaal oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyay sida ay ugu dhagan nuglaadeen dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen labadaasi institution oo wada shaqeyn ay ka dhaxayso ugu dambeyn Cabdi Qani Baylood ayaa ka waramay hanaanka uu ku helay xurriyadiisi maanta waxaan ku faraxsanahay inuu xurriyadiisa helo walaalka iyo wariyaha Cabdi Qani Baylood oo maalmihii la soo dhaafay ku xidhnaa magaalada Hargeysa waxaan u mahadcelinaynaa labada institution ee guddida doorashooyinka Soomaaliland iyo telefishinka Horyaal TV waxaan ku galnay anagoo ah guddiis xilqaantay oo ka kooban wariyaha magaalada Hargeysa oo 7 xubnood ka kooban waxaan galnay arinta u dhaxeysa telefishinka iyo sidoo kale institutionka guddida doorashooyinka Soomaaliland labada dhinacba ergadeedii waxay waaqbaleen si qurux badan oo xataa mararka qaar waxyaabaha aan soo jeedinay labada dhinacba qaadanayeen waxaan uga mahadcelinaynaa in ergadeeda soo dhaweeyeen waxaan uga mahadcelinaynaa in ergadaas darteed ay ku dhamaatay hawshii wariyay Cabdi Qani Baylood waxaan rajaynaynaa labada institution baa aan ugu bishaareynaynaa inay si toos ah ay u wada shaqeyn doonaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in wariyay Cabdi Qani Baylood maanta xurriyadiisa helo guddida doorashooyinka oo aanu si gaar ah ugu mahadcelinayna waxaan ugu bishaareynaynaa in guud ahaan saxaafadda Soomaaliland ay ula shaqeyn doonto sida ugu wanaagsan maadaama yahay institution xasaasiya oo shaqo mid ka mid ah shaqooyinka waaweynaa ee qaranka haya waxaan sidoo kale iyagana u mahadcelinaynaa Horyaal TV oo maamulkooda iyo madaxdooda oo mar kastaba u soo fadhiisanayay ergadayada isla markaasina mararka qaar aanu ku ciireynay oo hawlo adag aanu ka codsanaynay inay sameeyaan oo sameynayo tallaabooyinkaas si ay u hirgalaan noola qaatay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay haddii aanu nahay Horyaal TV in maanta uu dib u helo xorriyadiisii ku-xigeenka agaasimaha telefishinka Horyaal Cabdi Qani Xuseen Abukar Cabdi Qani Baylood oo muddo ku xidhnaa xarunta CID-da magaalada Hargeysa annagoo arrintaas uga mahadcelinaynaa iyo maanta dibadda jooga isla markaana sidoo kale dhamaystiray xurgufti u dhaxaysay Horyaal TV iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliland guddiga wariyaha magaalada Hargeysa ee ka koobnaa 7 xubnood 5 inamood iyo 2 hablood oo iyagu si gaar ah isugu xilqaamay inay arrintaas ka shaqeeyaan isla markaana wariyaha Cabdi Qani Baylood uu xurriyadiisii dib u helo maanta halkan la joogo guddiga isxilqaantay oo noo timid oo noo sheegtay arrinkan si gaar ah u galayaan darteed waan ku aqbalnay ergadaasi iyo wax kasta oo ay nagu xiraan aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa iyaguna guddiga doorashooyinka Soomaaliland oo markii arrinta aynu la yimaaday guddigu ayagana ula tageen ka aqbalay ergadaasi isla markaana la isla gartay in saasi lagu dhameeyo iyadoo halkaasi ay kasii socon doonto wada shaqeyntii sida rasmiga uga dhaxaysay hore telefishinka Horyaal iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka Soomaaliland muddo 16 caalamaal ah kadib saaka inaan xorriyadeydii aan xaq u lahaa aan helay ugu horreyn waxaan uga mahadcelinayaa guud ahaanba baaxadda warbaahinta Soomaaliland oo dabcan waxa weeyaan iyagu dadaal badan ka muujiyay si gaar ah dhalinyarada guddida sida khaaska waxa weeyaan isugu xil saaray amurta ku saabsan xarigayga waa guddidan dhalinyarta ee dabada taagan xarigayga ka hadli maayo iyo soo deynteyda intaa in ka badan sida aanu ka wada socono dhalinyarada saaxiibaday ee warbaahinta dabcan waxaan filayaa inay ahayd maalintan maalinteedii oo subax salaad hore ah layga soo xiray hoyga ka deganaa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo salaad hore uu ku soo kacay gurigii oo go'jacda ay askartu waxa weeyaan galila feeso intaa kadibna layga kaxeeyay xarun aan in badan jaar ahayn oo waxa weeyaan xarunta dambibaarista ee magaalada Hargeysa halkaas dabcan
نن آدوا وعيله وضيع احترام بدن يقدرين بدن يتحقلين بدن مدة يالك عن كحنا يموتشي تليها حرونت دم بارستا هرجيسة تلي أحمد بس نسي قارع نقول ما هذا عليه قلنا محابيستا وحويا مصطفى وور هي تيمك وحويا نحل صارن عريم حاس يعيد كستو وحويا طبعا أنت يالك عن كتشري تليه هنا يبلا قاضي يوحلين كبدن وحويا أنا مدة داس halkaas dhibaato aan arki doonin mar mar way jirtay dabcan waxa weeyaan askar caraysan ama sirkaal caraysan oo talaabooyin qaadaya laakiin si inta wanaagsan ayaa badnayd gudaha waxaan u mahad celinayaa muddada aan xidnaa waxa weeyaan cid kasta oo xarigayga soo deyntiisa iyo waxa weeyaan xurriyadda aan xaq u lahaa in aan helo dadaal dheer u gashay haday tahay dhinaca faamiga iyo ehelka haday tahay saaxiibada dhinacayga taagan oo bahda warbaahinta oo mahadba ugu badan ayagu leh سيجارة هبلها والباهنتة وحويان ويوم الصباح والبارو هي إن الشرمات صناعي أي سيجارة وقوم هذا علينا يا مركلة حمسة حيد وركلة أنت هفك الصومالي جي سي بي تي في أرجيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حيد ما تكيش سما ما شاء الله سامح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها